meeshaani waa la iskala baranayaa maantay meel walba waa xiran tahay xamar yaa odaygii maxaa la yidhaahdaa xamar oo dhan cayrkii meel bay xirteen saleemaankii meel bay xirteen sacadkii meel bay xirteen marka ninka magaalada ciddii iskale maanta waa la iskala baranayaa hadda ninkan wuxuu yidhi maxaa la yidhaahdaa aniga waxaan u dacwoo karaa muuse suudi waxaan u dacwoo karaa xasan sheekh waxaan u dacwoo karaa maxaa la yidhaahdaa madaale oo dadkaas micnaha hadda ma waxay matalaan abgaal bay keliya matalaan marka anigu waa la yaabanaa madaxweynaha un abgaal mudulood buu madaxweyne u yahay u malaynanaa micnaha soomaali madaxweyne uma ah marka maanta waaba la is baranayaaye berri wixii dhici doono iyo maanta wixii dhici doono ayaa xamar layska baranayaa inay abgaal magaalada sii joogi doonaan wari ah waxaa ku ekaanaysaan wari ah booskiinnii iyo dameerada meeshaa ku dhaqaysiin aa ku adkaanaysaan xabadda waa la is baranayaa baraada dabada xabadda iska gelinaya dabada marka soo bannaan baxa qori dameerihiina hore usoo qaata maatimaadi qolkayga waa yahay waa soo furay daaro mudgal ol so meesha habeen maay brade no halmidaan ii sheegayaa dhulka anaa dhistay anaa wiil reexa salaabaana maadna kama dhex karo halkeygana hadda idinku isku baahantihiin banaankaas tagan xabadaa qaata waa saxanta xamarna dagaalka dhici maa xamar aniga ninka ugu ganacsigii badan lahaa guryaha ugu dhadheer ninka iska lahaana amfante mud igal waa maasante wareanio ninkaaga cabdul lahaayo waxaa tiri dowladda madaxweynaha ma wuxuu micnaha uu madaxweyne u yahay dadka abgaalka lahaayo gooni horta ma ahan laakiin nin walba nin baa ku matalo baarlamaanka nin walba xildhibaan buu leeyahay qabiilkiina haddii dacwo laho iyo xoo ah waxaad sheegaysa banaanbaxa horta nio dadka kow laga soo gaara adiga waaye shalane nin xoo ah farmaajo saxiixi waaye in la toogto aniga toogtay asaa kulligiin waxaa kii mooshinka u keenayseen shuutaha mooshinka wada keenteen waxbaa ka qaadi weyseen nimayahow maalin walba habargidir markaa tiin waxaa u nooshiin sidaa shaatiga abgaalka a ku feereen laheedeen haddaa idiin sheegaa aniga markaa inaan abgaal ahay waxaa onoolahay inaan guddoomiye gobol noqdo inaan madaxweyne noqdo wax kastaa layga fili karaa laakiin ninka habargidira asgiri ma dhaafiyo maanta waxaa adiga aa unooshaha inaa asgiri noqoto ma fahante gufeern sacad gufeern saleemaan gufeern ceer maxaa tihiin aniga fiiri awowahey fiiri laba jeeraa madaxweyne naqay halnin halnin keliya laba jeer guddoomiyaha gobolka ka dhigay ilaa maxamed siyaad baraa guddoomiyaha gobolka ahay fiiri cali ugaas cabdulle muxuu ahay guddoomiyaha gobolka maxamed siyaad baro goormee yeelata xamar markii sheeg wariya markii oo maxamed siyaad baro joogan oo kiyaashayda eeda habargidiray maxaa ahayd marka aniga aa la sheeke fiiri marka habiile la hadli rabo nin daa-uudaa la wacayo abgaala iska daa cidda kaleete in habiye kaleeta la wacay nin abgaala la wacay ala wareysaay niyow sideed dalka maxaan ka samayn karnaa gobolka banaandir sidee waxaan loo samayn karaa nin abgaala lasoo fadhiisiyaha meesha asoo dhahaya wariya ookiyaashayda iga maqan ii kaadi horta inaa adiga ookiyaal aniga aa gasta aa tahay ma ogtahay bin aadan aa iska dhigayso ninkiina inaa aniga ah adiga inaa adiga ookiyaashayga taha adiga aa ku qanacsaneed goormee dad naqatay haddii la dhahana xamar isku warrna waa kaa hayaa gudaha xamarna waa kaaga awood badanah fiiri markii loo xamar banaankiisa balcadaan degaa waxaan degaa golleyda uuda degaa ceelmacaanaan degaa jasiira degaa ilaa iyo waxaan degaa xoa xaradheere dhul haddii la dhaho gurya haddii laloo xamar gurya ugu dhadheeraan leeyahay fiiri guriga leedu ku yahay cali mahadi leeyahay nin abgaala iskale soddon jir soddon maliil nin abgaalo ahay fiiri taliyaha ciidanka war talaanku siinayaaye abergidir sacad kala saaxiibmudgal abaaanaabgaalkulahadlaye mustaqbalkiinamadaxweynmarxuun meel ma maamure iri marxuun meel ma maamure faarax cedid meel ku sheeg ninku ah dagaal haddii la dhaha afar baloodkine fiiri inta xamar inaa aniga leeyahay anoo sar inaanaga jabin anoo rabin inta kaaga baxsaday aa goofafka ku geystay ceelmacaan kugu soo saxaan ku dhaha wariya maxaa ku keena keesane korkaa oo isku soo kudee adoo kor saaran kaaraweyn ma kaaga tuura kaarabin niyow nin abgaala markaa la hadlayso nin habargidir markaa tahay waa inaa madax hoos u aadisaa niyow aad tiraahdaa mudane guddoomiye mudane madaxweyne taliye inaa waxyaabaha qaar noocaas aad tiraahdaa waa inaa mas-uul sare tiraahdaa fiiri markaa aniga kula hadlaayo waxaan aniga ka hadlaa adiga sida ana hormar kugu gaarsii lahay waxaan ku dejiyaa meelaha oo macaawinada lagu qaato buush briiskii buushbaclaha galmudugaa u bixisa xaafad oo tabeelaha lahaa inta ku dejiyey ma fahante galmudugaa u bixise tabeelaha markaa maraysa haddaa aragta guri afar lugood kasoo jeedaan cidda anaa degan cid kale ma degan oo ilaahay ugu ogaa buush briis ay ka wada degan yihiin
مال والبا أنا يسكويرا كا علاش بيا هدي الآن وكذا أنت بدن هاي هدي الآن عربسك بار إسماعيلي أفجوين وكذا أنت بدن هاي سكوير وكذا يا ورا وله يو هاي تسعيل يتوانك بمدن أنا دقو أنت يدك تعيشك حمر مو بك بيعك تأمر لعنتي وريا هذا سفرة أو سفر غريبة هذا إلا علمان إلا يو حر نيرا مرتاح وريا يموت قلوا إياه أكون رفنة وكذا على وكذا على أبجالو أبجالو وكذا على يموت عم بيمس موت قال مرقويه اخره ما اقول موت قال موت قال لي ارسم موت قال لي ارسم ساعه ودق ربع تيك توك جيفتس تيك توك ماشي جيفتس الله اسبوع الجناح اللي قصاري مركه و انا قاعد اكرتا كويدي ربنا ما سلو جراح ايشك فاسي موي والله هو جناحي صوت ورا مثلا 2 ويكس اي اوكي هيا انا بسوقها انا لو كان في مسوقها ايوه كسيده اوكي بس انا كان كون ترى يا ام صار داير مو مو هرمود قال انا ويل قاعد قالوا انا تلاهم كسينا يا صاحبي صاحبي قال هذا هي هذه يا ام سنيو سعد با صاحبنا صاحبنا كنا كلنا احنا وصلنا وين متشردين انا نو شيغنا هويس هسه سو دحكنا ادغا ترى هوي انا قالنا سعد با شيغنا سلكو يا دا والله يا دا انا قال سعد انا قال سعد مود قال كل شو كل شو يا دا سعاوي جلمود انا ابقال كورا با هنا هذا وي جلمود وحوي سكوس أبقال كان نيو سكوس برادا ويل أبقال يويل لو نيكو ورابشا سكالي فتصدق وسكيقل النيو قنيسك قنيسك ورادي دميرا كوي أنا تجل أي آمس وريا عادي جانا موز جل انت اللي قوى آمسنا آمسناو أبقال حونا تهيا حوير حمر أنا سكالي وكاسر ريو لك كونكير معقول ما كاسرين كونكير نيكي اللي أبقال كو كونكير كو مدانسك أبقالو مغلسين كونكارسين ما دان سكران اني موز جيلي نكان اسو الله الله يا هي سوى توريسا ايول بارو انا كدا ساي ابغالو كون غارسي مشاس ايول بارو ابغال يداف ابغال انا جي يداف برجيدري ابغال يداف اي جدمبيا تاريخ يا يا حنيا لا اسكو شيجن يا هي ورا ويلكان وحو يري ابغال ماركتا حمر اسكلي حمر ابغال هيستا سوما فامي ادير حمر نينك لا جساري اديركا هو اهي madaxweynaha haqa oo Soomaaliya ee la soo turta Cali Mahdi oo ahay ninka filada la ka saaran wuxuu ahaa General Maxamed Faarax Aydiid xamr wala ga saari qad cagaarana lagu sameeyay qad cagaaran kaas ay joogi jirtay fajax Soomaalida dhaafi jirin saaxib ma fahmiisan lacagta shan Soomaaliga ha lagu diiday waxa soo sameeyay talaaq la yiraahdo na 20 wiilki ku diiday shan Soomaaliga waa aniga aamus afka lagu furay afka lagu furay aamus afka lagu furaya sidoo kale buu adiga ruuxi noqonaysa islaamiska sheekaysa kala noqonaysi galmud afka loo furo ninka kugu loo hor diro ayaa wax garbaashi kara baan si xalad u yarad oo qof hal qof loogu tunto ha ha wari qof arab la ka shakinin waa dagaal yahan wari ka shakinin ha haye socda qof afka loo furo kun hor gaarsi hiidka la gaarsina waa inni tiris gaarsi caaw caaw habeen boodo wey asma asnuub sana daalad سيدا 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 een general aidid iyo xamar ana iskala iyo xamar hal saac oo hadlay waa loo aamusnaan intan adeer b plus waxa aad taa lagu tusaa markan waxa ay abgal yihiin waa lagu baraa waxa aad xamar ka tahayna caa waa lagu dhigayaa la soo baxa buug iyo qaraa waxa ku baraa iyo botos gudda حمر يا له يرى هذا حمر ناتا لجساري صدني تدبدو لدو حمر لجساري ام هارا لجساري حمر حمر ويلكي سكالي ام ويلكي كفاني كرا وويل هابر جزيرة والله او بالله او طلعي او برتاس وحكا جاعة دينيا شن على مدود او هابر جزيرة حمر اي توقع هذا كرتو شن على مدود ويلكي ايشي اي كرا كيواي اي ابجال حمر توقع هذا كران
Soomaali ee barqaati ka tahay oo aan kalaan beena ku darin wallahi oo billahi oo talaahi hal kalaan oo beena inaad ku darin san calaamad oo xamar habar gidir ay ku milkinaysa ayaa idin sheegiyaaniga oo hal habo beena ku jirin hadda hal habo beena aan ku daro abga xamar aan ka habeen nimaca oo amarkayga u jabaxayna abga laana ku siinayna adeer xamar xamar barqa cada laga saaray abgaal gureeci iyo karti iyo dadnimo ay ku difaacaan malahan ma abgaal cusub hadda imaaday soddon iyo toddoba dowladooda xamar ka saaray soddon iyo toddoba dowladood NATO aan ka saaray waxaan ahay wiilka sababay afrika inay si ku soo laaban yaa mareykan iyo NATO waaya